بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد ugu horeyn waxaan salaamayaa marti sharaftan qiimaha qaayaha iyo qadarinta leh ee runtii daraasadan aadka u qiimaha badan la ka soo qayb gashay waxaan salaamayaa madaxda dawladda hoose oo uu joogo wasiirkii oo ahna xogahayihii runtiina ah tababarihii intii aan dawladda labadii sano aan la joogay dawladda hoose anagaasimaha qorsheynta wax badan aan ka soo bartay runtiina in badan u nugul wax badanna la qabta una soo jeeda dhalinyarta ka shaqeysa arrimaha bulshada oo mar walba garab taagan oo cid u celinayo iyo cid markay martiqaad u soo samayso oo kale runtii uu odhanaya chance bahaya ay ku yar tahay xaflad kastoo timaadana runtii uu ka yahay ka ugu dambeeya ka baxa kale ka arrimo bulsho ahaan anigoo aana ka mid ahaa arrimaha bulshada taa aad baan ugaga mahad celinaynaa sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo dhalinyartan wakhtigoodii iyo taymkoodii u huray si ay u dhageystaan daraasadda iyo xildhibaanada ka soo qaybgeli doonaba intaa kadib waxaan u soo noqonayaa akaademiyadda maanmaal runtii farxad bay ii tahay waa stagekii saddexaad ee aan la joogo iyagoo urura iyagoo oo maktabada habeenkii ay furayeen akaademiyadda iyo caawa akaademiyadda lafteeda ay wax soo saartay runtii sharaf ay tahay inaan joogo researchkii ugu horreeyey oo weliba aniga ay khusayso inay soo saaraan taana aad baan ugu bogaadinaya runtiina marka loo eego dhalinyaro ahaan stageyada ay marayaan aad buu u kala duwan yahay shalay halkay ku jireen iyo halkay maanta ku jiraan aad bay u kala duwan tahay aad baan ugu farxay maraan booqday xafiiskooda shalay toole waayo dad intan ka badan oo wax ku akhrisanaya nusbaloo dhan baa u karaysnaa ilaa daaraddii hadday noqoto hadday qolaalkii noqoto nusbaloodhkuna buugaagtii way wada buuxeen bulshada inteedii runtii dee aqoonta iyo cilmiga raadinaysay way wada joogeen taasina maaha wax dawladi ka caawiso maaha wax ganacsata ka caawiso laakiin waa waxay jeebkooda iskaga bixiyaan iyagoo dadaalka intaa la gelayoon hadh iyo habeen ka fadhiisanaynin maantana researchka intaa leeg ayay keeneen runtii mar walba waxay mudayin inaynu isgarab taagno haddaan in yar dib ugu noqdo kolley anu waxaan ka mid ahaa ururadii ugu horreeyey ee gobolka laga aasaaso dadkii aasaasay baan ka mid ahaa runtii urur aanan la soo shaqaynina ma jiro uu yaryahayba ilaa haddana waanu wada joognay oo ururkan iyo ururada kale iyagu waa akaademiyad iyo ururada kaleba waa soo wada shaqayna mabaadii badan oo aanu xambaarsanayn ooaanu doonaynay in degmada wax badan lagaga bedelo aanu doonaynay ururadan arrimaha bulshada iyo inay xidhiidh yeeshaan madaxdooda degmada uga shaqaynaysa iyo heer gobolba hadday noqoto runtii aanu xambaarsanayna way jiraan waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaano golo wakiilo oo hansare leh oo runtii fikirada ka soo burqanaya ay noqonayaan wax badan oo ay dhalinyartu aad u raadinaysay inay joogaan oo runtii haldoora saasoo kale markaa maanta waa maalintii dhalinyartu ay go'aan iyagu qaadan lahaayeen waayo waxyaabaha nasiib darrada waxaad ku arkaysaa muddadii aan dawladda hoose joogay waxaa laga yaabaa qof kasta oo ka mida dhalinyarta inuu xildhibaan geystay laakiin aanu aqoon u lahayn hawsha kaga soo xidhanta qof waliba wuxuu u tegaya qofkuu aqoonta u leeyahay sidaa darteed maanta ha lagu doorto qof waliba qofku aqoon siifi ahaan u leeyahay inuu dalka wax ka qaban karo inuu runtii waaqaca maanta taaganee aad in badan researchka ku samaysan ururo kalena ay idila qabaan wax ka bedeli karaa inaad maanta ku doorataan oo aanay noqonin xildhibaankaygii waan geeyey mana aqaanee waxaan doonaya hebelow inaad wastayso laakiin xildhibaankaad geysanaysaa aanu noqonin inuu qabiilkaagii hadduu xitaa qabiilkaagii yahay laakiin astaamihii loogu talagalay ee aad doonaysa inaad qofnimo ku doorato aad doonaysay shuruudo inuu buuxin karo waa caadi waad dooran kartaa waa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii laga hadlay wandar cashiiradka kala aqrabin mar walba horta cidda kuugu dhow hadday mudnaantii leedahay ma dhaafaysid laakiin haddii aanad intaa midna ku haynin inaanad aad isugu sii mashquulinin laakiin cid degmadii qusaysa iyo cid golihii wakiilada qusaysa labadiibana aad runtii awoodda saartaan runtii maanta jaanis badan baa inoo yaalla haddaynu nahay ururadii arrimaha bulshada jaaniska inoo yaalla waxaa weeye priority-ga horta inaynu saarno waxaanu inagu doonayno
iyo waxaynu doonaynaa ciddii aynu la doonayna inay nala qabato inaan qodobka koobaad ka dhigano. qodobka labaad aan soo jeednayana waxa weeye kolley musharaxiin waynu nahay, waa laga yaabaa golaha dee wakiilada hadhow toole inaanay duba isugu soo noqonin dhalinyarta, laakiin annagu haddii ilaahayba na soo saaro de waa wada joognaa, ilaahay baa iskaaga baday. saa darteed ururadan tacab badan marka loo eego min ilaa 2008kii ilaa iyo maanta urur kasta oo dhisani jeebkiisu wax ka bixinaya. kolleyba kaambey baa la gelayaa, waa laga yaabaa cid aan mudnaanteeda lahayn in kaambeygii la siiyo. saasoo kale in ururadii loo ballan qaado haddii dee loo awoodi karayo, bal ugu yaraan kiradii in 6 bilood ugu horreeya laga bixin karo, oo musharaxiintu ay isu geygeyso. haddaan xitaa hal musharax bixin karaynin, inta dhowr musharax la isugu yimaado ururkan oo kale, maadaama wax badan uu ku howlan yahay, bal dhaqaalaha meel kale ha ku beegee aynu 6 bilood amba sanadka ugu horreeya waa laga yaabaa inuu $50 gurigu kaga karaysay waxba $600 noqoto. dhowr ururoo dee dacalada ka yara kala taataabtay xildhibaanood amba min 100 amba min 200 keena ay kaga anfici karaanba intaa gebigeedaba. taasoo kale markaa culayska ugu weynaan maanta dareemi karo ee urur kuna sii dhisnaan karo kuna dumi karaa waa dhaqaalaha ugu weyna waxa weye marka bishu dhammaato waa lacagtii keenaanba naga baxa. hididiiladii qofkii ku jirta waxaa laga yaabaa inaanu shaqaysan, waxaa laga yaabaa inuu arday yahay, waxaa laga yaabaa waxaan uu wado inuu marka dambe dib u xisaabtamo idhaa warnimo maalin walba lacag baa kaa gasha, waxna kaagama soo noqdaan, bil kastana waa lagu dul taagay. ururada inta ugu badan ay taasi baabiiso. saasoo kale marka akaademiyadda aynu kow uga dhigno halka ugu horreeya aynu wax la qaban karno, maadaama kow inooga dhigtay researchkii ugu horreeya ina khuseeyay inay noo soo saarto, aynu halka awoodda u saarno oo iyana wax kaleba u qabanin. waa laga yaabaa imika buugtan oo kale marka dee feedback dib loogu celino iyaga wax badan ka qabto, oo inta yara buugga laga siisto iyaguna fooda u cuni maayaan inay inagu dib inoogu soo celiyaan haddii bulsho tahay. saasoo kale marka aynu taa awoodda u saarno. runtii anigana wixii iga qabtay insha allah diyaar baan u ahay. dhallinyartana ha lala dadaalo, xafiisyada markay idinku soo booqdaan iyo marka kasto inaad idinku booqataan, oo xildhibaanadu aanay awoodda un saarin yaa ii priority ma reerkaygiiba ma intay taageersanba may, laakiin priority-ga